calaamada koowaad ee aad ku garan karto in jirkaaga ka buuxo durushkunoole waa calool xanuun. Jirka bini'aadamka gooryaanka wuxuu ku galaa laba si ama laba hab ayuu ku galaa. Habka koowaad waa in cunno aan si fiican loo diyaarin, tusaale ahaan hilib aan si fiican loo karin inaan cunno ama inaan cabno biyo wasakhaysan. Marka mid ka mid ah ogaxaanta gooryaanka jirka u gudubto, waxaa dhacdo inay jirka dhexdiisa ku sii badato ama ay ku sameyso taran. Markay taranto ay badato, waxaa dhacdo in calool xanuunka noqdo mid aad u daran ama mid siyaada. Calaamada kale ee lagu garto in jirkaaga gooryaan ka buuxo waa dheefshiidka oo xumaado. Mid ka mid ah calaamadaha lagu garto in jirka ka buuxo gooryaan waa dheefshiidka oo xumaado iyo in qofka inuu dareemo in calooshiisa ay ka buuxdo hawo ama waxa loo yaqaan dibiryo. Calaamada kale aan ku garan karo in jirkeena ka buuxo gooryaan waa cuncun laga dareemo dabada. Inta badan gooryaanka waa calaamada ugu caansan ee lagu garto in jirka gooryaan ka buuxdo, waana in dabada laga dareemo cuncun. Cuncunka inta badan waxaa la dareemaa xilliga habeenkii ah. Sababta habeenkii loo dareemana waxay tahay in gooryaanka ogaxaantiisa habeenka sameeyo ama ogaxaanta dhigo habeenkii. Cuncunka dabada waxay caqabad ku noqotaa hurdada. Sidoo kale qofka wuxuu isku dayaa meesha cuncunta inuu xuqo. Intaas kadibna waxaa ka dhasho in caabuq ku dhaco dabada. Gooryaanka jirkeena wuxuu ka qaataa ama ka xadaa nafaqada iyo macdanta ka buuxdo cunada, oo wixii jirka isticmaali lahaa gooryaanka ayaa isticmaalo. Taasna waa sababta qofka uu dareemayo daal. Mar haddii macdanta murqaha ku shaqeeyaan la waayo, jirkana nafaqo waayo, waxaa dhacdo in qofka dareemo daal. Haddii aad aragto culayska jirkaagu si aad ah u lumayo, waxay calaamad u noqon kartaa in jirkaaga ka buuxo gooryaan, maxaa yeelay nafaqadii oo dhan waxaa isticmaalaya gooryaanka oo jirka wax nafaqaa ma helayo. Calaamad kale aan ku garan karno in jirkeena ka buuxo gooryaanka waa walwal. Gooryaanka wuxuu saameeyaa maskaxda, sidoo kale wuxuu saameyn aan wanaagsan ku leeyahay farxadda qofka. Markastana qofku wuxuu dareemayaa walwal. Ilkaha in la ruugo waxaa sababa waxyaabo badan, laakiin marka jirka ka buuxo gooryaan, dadka waxaa lagu arkaa inay habeenkii ruugaan ilkaha. Gooryaanka wuxuu xadaa maadada muhiimka ah ee jirka, taasoo loo yaqaan ironta. Haddii gooryaanka isticmaalo ironta jirka, waxaa dhacda in qofka lagu arko dhiig yari. Calaamad kale aan ku garan karno in jirkeena ka buuxo gooryaanka waa murqo xanuun. Calaamadan waa mid naadir ah oo waxyaabo badan ayaa sababa in murqo xanuuno, laakiin dadka marka gooryaanka jirkooda ka buuxsamo waa calaamad lagu arki karo.